dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ay sheegtay in dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya uu Soomaaliland ugu deeqay deeq waxbarasho 300 arday oo 100 ka mid ah ay yihiin arday ee master degree-ga. Waxaana arrintaasi saluug ka muujiyey qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland oo sheegay in aan ardaydaasi si cadaalad ah loo qaybin gobollada dalka. Siyaasi Axmed Cali Faxle oo maanta telefishinka Sam News TV kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu dhaliilo isbarkan u soo jeediyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland. Waxaanu intaasi ku daray in gobollada Saaxil, Sanaag iyo Sool aanay wasaaradda waxbarashadu wax arday ah ka qaadanin. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa hadaladiisi ka mid ahaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay noogu ballan qaaday oo ay noo sheegtay in 100 arday oo scholarship la siiyey, 100 arday ee Itoobiya nagu caawisay. 100 arday ka arday waxaan u qaybin doonaa si cadaalad ah. Haddaba su'aasha ay isweydiinta u baahan waxa weeyaan sidii cadaaladda ahayd ee ay sheegeen ma u qayb. Su'aashu waa maya, waxa weeyaan caalamka sidaa waxba looma maamulo, sidaa looma yacniga kubad la ciyaarayaaba ayaa ugu liidato oo marka uu dalku nasiib u helo in dalka lagu qabto sanadka kubadda, waxa weeyaan geelin bam galab bam meel baa lagu ciyaaraa, galab koonahaas lagu ciyaaraa, galab koonaha kale lagu ciyaaraa si bulshada dhaqaalaha loogu qaybiyo. Waxa weeyaan Soomaaliland cadaaladdeedii maanta waxay maraysaa halkii asnam ka dagaalantay taxtan sifir bay hoos u dhacday. Waxaasina waa waxyaalaha dadka isku horkeenaya. Maxaa loola yaabayaa Puntland-ta iyo Cabdiweli Gaaska intuu soo galo la soo dhaweynayay ee laleeyay waxbu noo qabanaya ama wax qabanayaba dee muujinaya wixii uu qabtay. Qaad buu sameeyey Puntland oo labadii ballaqaad buu fuliyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, cadaaladda dalka ha la eego, ha la ilaaliyo, ummaddana ha loo taliyo, cadaalad ha loogu talo. Waxa 100 arday waxa qaatay reer Galbeed qaldan waa waxyaalaha ay bulshadu diidan tahay ee ka kacsan tahay. Waxa weeyaan ma waxaynu odhan karnaa gobollada barigu may dadaalin, ma waxaynu odhan karnaa in iskuulladooda iyo macallimiintooduba waa zero, ma waxaynu odhan karnaa iyaga iska diiday. Waa arrin qaldan oo si xun loo maamulay. Waxa weeyaan waxaasoo kalena waa waxyaalaha bulshada kicinaya ee kala kaxaynaya ee kala fogeynaya ee ciqdida iyo xumaanta iyo tahriibka gelinaya. Inankii markuu arko, qofkii markuu arko inaan Jaanisba u banaanayn, waxa weeyaan halka Jaanisuga banaan yahay buu dee tegaya oo uu eegaya. Oo maxay ah, ama tahriib ha ahaato ama meelo kale uu isku qaado ha noqoto, waxa weeyaan halka Jaanisuga banaan yahay buu tegaya. Waxaan leeyahay madaxweyne arintaa hoos u eeg oo message-ka bulshada ka soo burqanayana eeg oo ka warhay. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Sam News TV, magaalada Berbera.